dowladda qatar ayaa maanta gaadiid ku wareejisay maamulka gobolka banaadir kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha ka socda dowladda hoose ee xamar madax ka socotay maamulka gobolka banaadir xubna ka tirsan xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa gaadiidkan basaska ah kala wareegay gudaha dekedda weyn ee magaalada caasimadda ee muqdisho xubna ka socday dowladda qatar oo iyadu loo soo wakiishay tirada gaadiidka ayaa gaaraya 30 bas oo ah kuwa waaweyn 17 kamid ah gawaaridan ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo degmooyinka gobolka banaadir ay ka kooban tahay waxaana sidoo kale inta soo hartay la siin doonaa maamul goboleedyo xubnaha ka ah dowladda federaalk ee soomaaliya wasiirka xogeynka wasaaradda gaadiidka dekedaha badda iyo dhulka soomaaliya wasiir maxamed cismaan cabdi daalo ayaa isagu goobta ka hadlay kana mahadceliyay deeqdan gaadiid ay soo gaarsiiyeen dowladda qatar salaad kadib sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda qatar oo safiirkeena uu nala joogo muddo dheer nala joogay dalka soomaaliya gaadiidka sodonka ah ee gobolka banaadir shacbi loogu talagalay iyo labada wiish waxaakareyn halka yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga soomaaliyeed aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena qatar ay noogu deeqday si maxay ahayd waxaan ula wareegnay niyad sami ah si qalbi furan ayaan ula wareegnay waana ka mahadcelinaynaa maxay ahay mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee qatar mana aha markii ugu horreysay ay noogu deeqaan qalab mana aha taakulayn waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay hadday tahay caafimaad hadday tahay taageero kale maxay ahay mid maadiya iyo mid yani nooc kastaaba way nala garab taagnaayeen marka waxaan leenahay dowladda qatar oo safiirkeena oo muddo dheer uu nala joogay waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo walaal akhuna yuusuf waan idin mahadcelinaynaa marka qoraha ayaa la taagan yahay waktigoodana waa taagnaydeen qalabkaas insha allah waxay nuusoo kordhin doonaan anaga gobolka banaadirna waxay kusoo kordhin doonaan adeeg dekeddana waxay kusoo kordhin doonaan adeeg kale oo shacabka soomaaliyeed dhammaantood wax ku ool u ah marka insha allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno ama aan u intifaacsanno qalabkaas casriga aan ugu soo wareejiyey dhammaantiin marka waa mahadsantihiin wasaaradda dekedaha iyo anigoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya iyo maamulka gobolka banaadir oo halkaan ina joogaba waxaan leenahay dowladda qatar ee walaalaha anahay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh sidoo kale waxaa goobta iyana wiish nooca qalabka agabyada waaweyn dejiya lagu wareejiyey maareeyaha guud ee dekedda magaalada caasimadda ee muqdisho oo isna halkaasi kula wareegay kana mahadceliyey qalabkan ay ugu talagashay dowladda qatar jira basas loogu tagal gobolka banaadir iyo mudo soomaaliya lagu kaalmeeyo iyo laba wiish oo ah kuwa alaabta konteynarada ka dejiya maraakiibta kasagana marka labada wiish dekedda runtii waxay qabtay baahi weyn oo runtii culays badan ka jira dekedda oo in muddaa ka jiray marka waxaan leenahay labadaas wiish oo dowladda lagu wareejiyey iyagoona wax weyn bay ka bedelayaan adeegii loo hayay maraakiibta keenta konteynarada in si waktiga lasoo koobo lagu dejinaya mar korrayo sidaan ula socotaan badeecadaha soo korayaan bil bisha ka dambaysa marka runtii culays weyn oo ka fogay dekedda muqdisho ayuu noqonayaa waxaan rajaynaynaa in anagana aan si fiican ku fadhiisano si wanaagsan loo maamulo lana waafajiyo heshiiska aan kula jirno kambaniga dekedda maamula raasi ku haysta iyadoo la raasiyanayo heshiiskii lala galay marka horeba qodobada heshiiska u dhigaya ayaa la waafajin doonaa insha allah si kastaba ahaatee dowladda qatar ayaa horay ugu wareejisay wasaaradda amniga gaadiidka gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka ammaanka diftaax maxamuud diriya shaarkay KGS TV muqdisho